السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا خالقي يقول لما أنت مبودوني ذات كجوكتان ومدحويني جمهورية ضد المقراضي الصومالي وإذن لها إذا قلانتي وعن ونعسان ما أنت وحن ربا هدي الله سبحانه وتعالى قدره دي ما عركتي نكي هسمحير أبوان كمي عيسى مخاني مدحويني مرؤم إدها سو ما داما عن كتيرو bariiro inay leedahay madaxweyne mar uni dhaha okay su'aal aad jirto oo la isoo weydiyay oo la iga soo weydiyay in meeshan ka soo jeedo ee inaan Soomaali aan ahayn Soomaali baan ahay ana su'aashaas ka soo jawaabi doona in maaragtay Soomaalinimada dhiga xigina aba soo sheegi doona laakiin waan cod waweynay Soomaan maanta ya hoga alarja in ka san iga raala haada okay and maanta waxa jirta waxay tahay oo maaragtay aan rabaa inaan sheego horta qodobka koobaad marka adiga madaxweynenimo aad isku soo sharaxaysid dhowr qodob ayaa loo baahan yahay oo number 1 hadii lagu soo sharaxo yaa ka dhiganaysa na ra'iisul wasaar ma dhahayna waayo anaga federaal waxba ma ku qabanayno because waxaan ka soo horjeedaa 4.5 soo marka aniga maarata naglandeere ah ayaa waxaan diido 4.5 waayo madaxweynna ayaan rabaa inaan noqdo waxaan ka soo horjeedaa 4.5 aan ka soo horjeedaa Soomaan marka maadaama 4.5 aan ka soo horjeedo aan dalbo in vice president madaxweyne ku xigeenki marka madaxweyne ku xigeenki san hore idin kugu sheegaba gabar ayay noqon doontaa gabadhaas oo aan ka soo dhex bixi doono gabdhaha youtuber leeda laakiin waxaan rabaa inaad idinka aad u soo codaysaan oo aad tirahdaan gabar heblaayo ka dhig vice president ma jiri doono prime minister because wuxuu follow up garayna in maaragtay maxay ahaatay isheegeen federalismka dhan waan ka soo horjeedaa xoogaa hadiiba wax la sameynayo waxaan jeclaysay in maaragtay aan diinteena islaamka aan idinku dhaqo marka maadaama diinta islaamka aan idinku dhaqaayana waxay noqonaysaa ra'iisul wasaare inay soo noqonin inuu noqdo vice president yaa noo noqon doono idinka ayaan idin doora oo maaragtay idin leeyahay waa inaad soo doorataan common blogana ku soo qortaan gabadha loo dooro doono ra'iisul vice presidentaha waa inaad hoos common blog aad ku soo qortaan okay qodobka labaad oo aan rabo maanta inaan ka hadlo waxay tahay 4.5 there is no 4.5 ka ayaan rabaa inaan u soo noqdo 4.5 waxa waaye in karfan lagu duuduubo oo god loo qodo ayaa lagu ridi doonaa waayo qof qof ka fiican ma jirto ruuxa soomaaliga ruux soomaali ah oo ka fiican ma jirto ruux ka af weyna ma jirto ruux af yarna ma jirto ruux 4.5 la dhahayana ma jirto ruux walbaaba wuxuu keeni doonaa aqoonta uu leeyahay I don't give a care in 4.5 sharci galabaad oo aan sameyn doona wixii tahay in maartay khabiir walbaaba baarlamaanka hal qof aan ka soo qaban doono haduu dhaha aniga reer qun saxan ka soo jeeda iyo reer qurac baan ka soo jeeda iyo reer tiitin baan ka soo jeeda iyo reer maartay haddii aad u baahan tahay malcamad aad ka baratid qur'aanka kariimka iyo maaragtay waxyaabo badan oo diinta islaamka ku saabsan de telefoonkan oo shaashada ku qoran waa hadiyad hol adiga ku taalo waay
ninka 4.5 ku xal ugu siinayay oo la yasaayay de asiga ba madaxweyne noqonaayo asiga maartay vice president noqonaayo asiga maartay duq magaalada noqon doono hadii Allah subhanahu wa ta'ala qadaro waayo waxa meesha socod doono waxay tahay innamal mu'minuna iqwa so ilahi subhanahu wa ta'ala nama u dhihin qabiil hebel ayaa qabiil hebel ka sareeya ma fahmino ee ilahay wuxuu yiri isku aqoonsada soo markuu waxaan dhihi doonaa qabiil dheexa oo maaragtay la dhihi jiray adiga madaxweyne ma noqonaysid kus qabiilkaas baa ka soo horjeeda adiga raisul baarlamaan ma noqonaysid qabiilkaas baa ka soo jeeda duqa magaalada ma noqonaysid qabiilkaas baa ka soo jeeda inuu xasi qabiilkaas baa ka soo jeeda ma noqon kartid xilkaasna ma qaadi kartid way u dhammaatay sheekadaas oo waxa imaan doonto waxay tahay in maaragtay sidii allah subxaanahu wa tacaala uu innama almu'minuuna ikhwa inay noqdaan ummadda soomaaliyeed laakiin de su-aashaba waxaa ka horeysa haddaad reer qansax ahayd niyahow iyo haddaad reer qurcaad ahayd waxaad la imaanaysaa gabaad ruuxaan gabar aanan ahaynna shaqada hawsha waxba ma ka qabanayo hadduu ra-iisul baarlamaan yahay hadduu uu yahay maaragtay speaker of the house hadduu uu yahay maaragtay judicial judicial ma qabaan I don't know anigu waxaan idiin sameyn doonaa ani haddaad isoo doorataan waxaan idiin sameyn doonaa maxkamadda gabadha xukumi doonta gabadha xukumi doontaana qabiil ma ku imaanayso waxay ku imaanaysaa inay diinta taqaano gabadhaasoo 10 ruux oo maaragtay ay maxaldhaha ii sheegi ann la sinaanayso iyada ma u weynaanayso 10 gabdhood oo maxaakimiin ah ayaa loo baahan yahay in meeshaas ay yimaadaan ma fahmino waxaa imaan doono maaragtay kaas waxaa la dhahaa judicial branchiga la dhahaa waxaan idiin sameyn doonaa maxkamad cadaalad ah ma fahmino maxkamad cadaalad ah boorso shil lagu qaatana way dhammaan doontaa de wadanku waxaan ka qaban doonana su-aalihii la isoo weydiiyana waan soo sheegi doonaa laakiin aniga haddaad isoo doorataan waxaan rabaa inaan idiin sameeyo diinta islaamka kitaabka inaan idinku dhaqo tan koowaad tan labaad nin dhan meesha ma soo geli doono tan saddexaad the 4.5 qabiil qofti lagu arkaana maxkamad baa la saari doonaa de waxa imaanayso adiga laan dheerta aad sheeganaysid inkastoo kelmadaas ceeba tahayba laakiin adigu maxaa taqaanaa alleen dheerta haye gabadha laangaabka ah haddii ay taqaano diinta islaamka iyada baa ku xukumi doonto walaal macaan soo marka qof walbaaba aqoonta ay leedahay baa lagu geyn doonaa meeshaan iska tag ma ay noqon doonto sharcigaas baa idinku xukumi doonaaye de isoo doorto de waxyaabaha aan idinku leeyahay isoo doorto waxay tahay gabar inaan ka dhigaayo vice president 4.5 inuu dhammaan doono in qabiil uu dhammaan doono haddii 4.5 wax lagugu xukumayay oo lagaa basanay madaxweyne inaa noqotid vice president aa noqotid raisul baarlamaan aa noqotid laguu diidi jiray de isoo dooro maanta 4.5 darshadaa laga tuuraahe tan labaad haddaad haween aa tahay oo lagu diidi jiray inaa madaxweyne noqotid inaa vice president a noqotid raisul baarlamaan inaa noqotid de isoo dooro maanta baa lagaa dhigaahe qabiil walbaana inuu dumar la yimaado ayaa imaanayso 4.5-ka wadnaha idinka qabatana daaqadda ayay ka bixi doontaa inaan idinka weyn garan doono oo guushan ay isoo raaci doonto soo taas igu doorta intaan videogan video lamid ah aan ka gaaraynana su-aalihiina aada isoo weydiiseen oo number 1 wadanka maxaad u qabanaysaa number 2 maxaa la dhahaye iishag soomaaliba matiid ajaanibaabaa tahaye viroyada soo socda ayaad kala kulmi doontaan haddii allah subxaanahu watacaala qadar waa madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraatiga soomaaliya baryara barwaaqa biyuri and galamar oo idin dhahayso intaan dib dambe ka kulmayno fii amaanillah allah macag allafyu baan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
هدي أدو باهان تهي مالعامد أد كبرتيد قرآن كريمك إيو مارت وحيابة بادان أو دين تإسلام كوكو سابسان ده تلفون كان أو شاشة دكو قران وعدي الله سبحانه وتعالى قدرو إيجا إيا كسين دونو فافاهن أو دميسترن إن شاء الله بإذن الله تلفون كوا 25-263-48-21-437 إيجا لحرير إيجا إيا وحي فافاهن كسين دونو إن شاء الله بإذن الله.